بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنا ونعكسنا دا وضيال ملك صدافها دوني دا كتوكتان ومركله إيه برنامج كي مدى شكالسان ودين كاي مانا يا كالسان تي في ستوديو سا مغالة لندن برنامج كي مدى شكالسان كل بوحا نقصو قادنا موضوع عن نسلين هاي إن بادن وحا أمودن يهي إن للاودا قود أهام ببلشوين تا سوماليات إيه قود أهام با إنتا سيدقار كا أغو تحان تلفشكان كالسان ملك صدافها دا وضبا تدوات كان iyey barnaamijka madasha kalsan dabcan waa ka duwan yahay barnaamijyada aad uga barateen guud ahaan ba inaan idinka soo gudbino waxaan farxad gaarno waa inuu studiyaha nagala sugan yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka jamhuuriyadda Djibouti ee lagu magacaabo MRD waa Daahir Ahmed Farax sidoo kale ka warqabnaa daawadayaal 8 bishii 4 sanadii 2016kii ayay ahayd markii mar afraad madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geela loo doortay mar afraad inuu xukunka dalka hayo sida daraadeed sanad ayaa durba ka soo wareegtay maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay ku dhawaad 8 bishii afraad marka hore ku soo dhawow studiyahayaga magaalada London gudoomiye Daahir Ahmed Farax oo dadka badankiisu ay ku yaqaanaan Daaf bismillaahir rahmaan rahiim wad maasan tahay walaal Faisal waan ku soo dhawaaday Kalsan TV wa TV aad u xiiseyno siiba barnaamijkan madasha Kalsan oo kamida barnaamijyada aad kaan ugu xiiseyno TV gan waan soo dhawaaday way anagu aad baan kaaga mahadnaqayna gudoomiye safarkaaga dheer aad soo gashay si aad noogu soo booqato warbixin aad noo siiso adiga nagu ogolaaday dabcan inaan ku marti qaadno studio hayagan magaalada London wa hagaag gudoomiye Daahir dhawaantan waxaad ka soo noqotay dalka jamhuuriyadda Djibouti muddo yarna hadda waad ku sugan tahay qurbaha bal markii hore si aan wax uga ogaano xaaladda guud isbeddelada guud xagga horumarka iyo haddii jiraan wax dib u dhici guud ahaan bal inaad briefing ama warbixin kooban naga siiso dalka jamhuuriyadda Djibouti soo dhow xaaladda guud ee Djibouti hadii aad wax iga weydiisay waa run oo dalka waxaan ka soo maqanahay dhowr toddobaad waxaan ku soo noqday Yurub bishii naga tagtay 5 baan ku soo noqday bishii March aan waan ku noolahay dalka kadib markii aan ka galay exile-kii aan balaajinimadii aan ka galay 2013kii bishii koowaad wallahi wax ku soo kordhay oo wanaaga oo oran karo maanta waxaaba dalkii ku soo kordhay oo ummadii u faa'iida oo taaban karo ma hayo haddii waxaad ka dhawaajisay doorashadii sanadkii naga tagay dhacday bishii 4-8 doorashadii madaxtooyada oo mar afraad mudane Ismaaciil Umar Geel awooddu dib ugu soo noqday doorashada oo aan u dhicin si xor ah xalaala anagu aan ku gacansaydnay mucaaradka hadaan nahay gaar ahaan xisbiga MRD in warbaahinta adduunyada intii joogtay iyo dadka siyaasadda u kuurgalay ee Djibouti sida ay ogyihiin doorashada cid heer Djibouti oo codaysay ay yarayd maanta sanad ayaa kasoo wareegtay doorashada haddii la yiraa maanta sidee u xusan tahay doorashadaasi waxaan odhan karaa doorashada waxaan anagu ku xusaynaa xadhig baan ku xusaynaa saacaddan kula hadlayo xubno muhiima oo kamid xisbigan gudoomiyaha ka ahay oo ah xisbiga ugu daaweynaa mucaaradda Djibouti 25 sanood waqtiyan dheereyn noqon doona ayaa ku xidhan xafiiska dhexe ee gabood bishii naga tagtay 13kii ayuu xadhigu u bilaabmay mar kale xisbiga MRD laanno maaha markii horeysay ee la weeraray ee la xidho 19 qof tira gaadhaysa ayaa la qaqabtay 4 kamida ayaa gabood maanta ku jirta 2 kale waa la raadinayaa way xukuman yihiin aniga kula hadlaya maxaa hadana xukun ba miiska iyo loo hadii aan bari ku noqdo Djibouti xafiiska gabood ayaa la idhaabaya way in xabsiga kasoko markan ka nimaadno in gudoomiye waxa tahay gudoomiyaha in xisbi mucaarad oo dalka Djibouti in ka jira in inkastoo marka qaarkoodna la yiraahdo xisbigaasi hadda sharciyadii waa laga noqday maxaad nooga dhawaajin kartaa xisbiga MRD waa xisbi wuxuu ahaa saan ku sheegay xisbiga ugu daweyn mucaaradka waxaa la sharciyeeyay oo MRD mar labaad la sharciyeeyay run ahaantii sida warqadda ku taalo waa halkaas waxa weeyaan waa warqaddii maamulka uu nasiiyey markii la sharciyeeyay xisbiga ee dib loo sharciyeeyay MRD ahaan magaca lagu sharciyeeyay 2002 bishii 12-naad ayaa xisbiga 17-kii ayaa la sharciyeeyay waxaan aasaasnay xisbiga 1992-kii PRD baa la odhan jiray 79 kadib markuu gudoomiyihii u horeeyay xisbiga aasaasaha xisbiga anaguna la aasaasnay madan maxamed jaamac ee labaad lahaa naxariisay geeriyooday ayaa leeyahay xisbiga sharciyeeyay waan ka xayuubinay waan diidnay dhibaato weyn ba halka ayaan kala kulanay xadhig iyo jicid iyo leese waxba la lama hadin waan sa ku adkaysanay taasina waxay noo suuragalaysanay mar labaad xisbigii aan MRD ushku sharciyeeyay 2002-2002 taa oo ku soo beegantay milay muddadii 10 sanadood ahayd ee la yiri tirada xisbiyadu Djibouti 4 kama badnaan karaan ay soo afjarmantay waxa noogu xigay 2008 in la yiraahdo xisbigii maxay hadane waan mamnuucnay la yiraahdo
او انتو تاليسكو ورقد قلادة او وحبا سن اي راد لهين انتو اسوكو من مدوبية وات ورقد دهالكا بيكو تالا وانا لقد دهوان كلا بارت بلشدة ورقد ده من مدوبية نقا بان شاقي انيقان حد لأي اي قدوه ميا حسبي اكا بان شاقي ويولي اريتريا اي او قباقاي اني صور تجيبوتي او معارض كاوودة كو ريجيسو دبيدنا دي كريتا اوقاتي اسماعيل عمر جيلي و اورانا اي حسبيكي وان ممنوعي اورانا اي wax laga yaabay inay noqoto arinta aan ku cansaynay laana waxba kama jirin wax dambi aan galay ma jirin in cadaaladana waan horgeeyna arinta ilaa maantadaan kula hadlayna cadaaladu waxay ka qabatay arinta ma jirto waxay noqotay arintii arin la nagu isticmaalo oo kolka la jicidayba la yiraahdo xusbi aan mamnuucnay ba tiino ma hadli kartin la yiraahdo sabab hadii aad tirahdana de waxaan waxay u eegtahay culayska uu ku hayo ka xusbi ahaan MRD culayska siyaasadeed iyo miisaanka siyaasadeed iyo leese hawlgalkiisa siyaasadeed ee bulsho ayaa dhibaya tan isku oo de halku naga guuleysan kari waayo siyaasiyan iyo doodi siyaasada iyo tartanka siyaasada ayuu tan iski xoog isticmaalaya way in gudoomiye in daahir ahmed faarax in hadii aad dawladda hadda jirta ee madaxweynaha uu ka yahay ama garwadeenka ku yahay in mudane ismaaciil cumar gilaad ka cabanayso in muddo dheer buu xilka hayaa ama doorasho ku soo noqday adiga xisbiga hadaan taariikh aan dib u raacno saad ka dhawaajisay ee 20 sano in ka badan baad gudoomiye tahay in tan laftigeedu miyaanay sadadka qaar ku marka qaar ay ku waxantaan in adiga laftigaagu aad tahay nin in aan wax la qaybsan karin in xisbigana inta badan loo aanayo xisbi qabiil miyaan loo oran karin horta waa runo muddo dheer baan xusbiga gudoomiye ka ahay sidaada aan soo sheegayba xusbigu wax dheefa u hayo qaybinaya ma jirto waa halgan weeyaan siiba marka ay Jabuuti oo kale tahay waa dab weeyaan halka qofka maxaydani xusbi mucaarada oo noloshaba loo ogoleyn jiritaankii loo ogoleyn hoggaaminayay waa inuu ahaado qof diyaar ah oo dabar adeeg maxay ahaydani awoodi kara oo adkaysan kara jibiidka xadhigga maxay ahaydani masaafuriinta camalka ceyrsiga hanjabaada qalabka ceyrsiga waxa oo dhan u adkaysan kan inuu noqdo weeyaan anigu meesha maxay ahayd inay iska imaan xubnaha MRD kolkorna PRD imka daman MRD ayaa hawsha EDB 79kii ba la EDB markii hore ayuu leeyahay arinta meesha xaaladdi way adkaatay waa ka sharciyay la noodiiday waxaan u baahanahay inaan adkaysano de waxaan u baahanahay nooc min hoggaamiye hoggaamiye waqti adag baan u baahanahay leeyahay sabab hawsha la igu soo wareejiyay een rag iga maxay daawa weynaa way jireen markaa oo maxayd inay mas'uuliyadda qaadi kari lahaa ee markii la yiraahdo aan ku garanay hawsha qaad la yiri dan waajib baan u arko sidii baan ku aqbalay een dabeytana de doorashooyin baa dhaco meesha iska ma joogno una dad baa xusbu ka kooban yahay oo xubnaha jiro oo mashahar lama siiyo dadka waxa isku keenay hadaf baa isku keenay oo hadii Ismaaciil Cumar uu ministaradiisa mashahar iyo wax ku haysa anagu dadka cidna mashahar ma siine waa dad hadaf iyo halgan isku keenay weeyaan hadii ayn raali ka ahayn sida aan wax u wadnana waxaan u maleynayaa xusbigu maba sii jiray way aan gudoomiye inta badan qabiil xusbigu wax alla wax qaar qabiil xusbigu yahayna ma jirtay waa propagandaha taliska weeyaan waxaan xasuusinayaa ummadan dhageysanaysa abaan aad ula soconaysaa sida Jabuuti 2019kii markii xisbiga aan aasaasnay waan xasuusta natiijooyinkii aan keenay gobolada kala duwan ee dalka Ambolis iska daamaantay 2019kii wax xisbigo jadiida dadka aasaasay qoomiyad ka sabab ka soo jeedeen haday Soomaali tahay haday Afar tahay haday Carab tahay ilaa haatana hoggaanka xisbiga iyo xubnaha xisbiga ayay ka mid yihiin qoomiyadaha heer Jabuuti oo ay ku wada jiraan wax xisbi qaran weeyaan nimankii odayada ahaa ee waagii la aasaasay xisbiga maxay ahaydana abaha ka ahaana niman la yaqaano oo caan gudoomiye adiga raaliya hadii ay xisbigu saad ka dhawaashay awiye xisbi dadka bulshada reer Jabuuti u dhaxeeya sida ku dhacdaa adoo marka la noo fasiraya in muddada inta leeg aad gudoomiye tahay waxa ay ku dhacdaa waa dimuqraadi weeyaan Congress ba soo socda mar aan dheereyn qaban doona dimuqraadiyada markasta maxay ahayd inay doorasho dhacdaa de marka hawsha sii hayba ayaa imanaysa de laba mid inaad tirawaan daalay oo hawshi aan mahayn karaya iga wareejiya aad tirahdo oo iyo inaad hadii aad garateen hawshu waan sii wadaya hawshana waa sida aan kuu soo sheegayo mushahar laguma qaata meesha waa dhibta la weeyaan waa adkaysi badan bay u baahan tahay sidoo xisbiga jiritaankiisa la diiday loo sii jirifiyay u baahan tahay aan waa hadaan si kale u dhigi karo mucaaradka Jabuuti ama mucaaradnimada Jabuuti aad ka mucaaradaysi waa nin goob dagaal joogo oo kale weyn nooc min qaydalgeysh oo kale weyn kolka hadii aad hayso cid kale oo xisbiga kamid oo diyaar u ah inuu hoggaanka xisbiga qabatana anuu halka maan balan ka qaadaya inaan anagu aan maxay ahayd inay hawsha si cad ugu wareejinayo oo culays baa la iga qaadayaa anuu uma arko maxay ahayd inaan way aan waxa jirtay dalad aad ku mideysan tihiin oo aan dalad idin kulmisay oo USN la oran jiray
حكي كده مسيرة لفتيه. دلنا ده وارن وحنا أساسني محايدنا لابد يكون أسدح طبعا كيبشي كبار بعد أساسني ودلنا دي أنا كجول قيق بل أنا قوم إذا إنسان أحزاب تر معارض كرير جيبوتي دورة شدي مجلس كان ببرلمان كا بشي لبات لابد يكون أسدح طبعا كي لبي لبات إن كدي دلنا ده سوى حي سوشا قي سي مدرد أو صناعة وحي دلنا ده سي أي بربرتي دورة شدي نجاتك السنة كي نجاتك لابد يكون يليح طبعا كي دور بلوت كهربي بربرتي وحبربر كان أقوى صوابها مركي تفرارك كي مدي دورة شدا ما لقى قيب قلا مش لقى ما قيب قلا مركي أي تمدي وحن هشيء سكوا حين جب جي يجوبا إن أنا كي قيب كن دورة شدا ما دام أو هشيء كي أنا لقى عندي تلس كلي أنا دورة شدا هو رأي شيء جي مجلس كوا حكر دشة خل خل سياسات ما كده شيء دور سنة دور سعودي إن وحي مركي دم قصب كنا قط إن تلس كوا هشيء نلا قلا ونهشيء كا وحلاه وكم بلن قال هشيء كا أي كم ده هيد ينوف فرنان ديمقراطي ودلك كسورة قليو سيبا أبورو جودي دورة شو أمد حبنان أو قرنا ولكا وفلين واي ناس يدرد محايدين هشيس كي بوديجي قراني دورشة ما دحبنا أنا وسمين واي قدجاي وافق سنة إن أحدجا أفريقيا أو جيبوتي سهدي أي أنصح سينا أو سدا أوجد كمدة دتور كذلك كمدة أيا واحد دنري ما دام أو هشيس كي لهرجل ما دام وجود دورشة حرو حلالي ونجرين ما دام أمد يجوب بنا قادني أن كان هدي دورشة حرو حلال هين كما قيب قلنا هدي توله ده هذا إسك إسبانين من إسكو هريمان من وحي أمد أنا جوب بنا قادني أحدجا أنا قادني أمد غير جيبوتي inaan ku joognaa halkii weeyaan ma aheyn anagu satalis ka waxaan ma sheegnaa sida ma keentay warar imirde iyo kale ay xisbigi ay maxamed jeeda doorashadii ay ka qayb gali weeydo qaar kale walaalahay way tageen laakiin inay kala kulmay taas wada taas ahayd in xisbiyadii ad ku midoodeen mucaaradka in intooda badan ay wada hadal la fureen ay dawladda ay la fureen ay la heshiyeen arrina ismaala dhigan laakiin adiga ka daayir ahaan lagu caal way ama lagu tag way arkaan waxaad karaa in heshiiska iyo wada hadalku waan dhaneen marka aan sameeynay oo marka makala bixin bay ahayd 2014kii bishii 2013kii diban heshiiska yaan heshiiska gaarnay runaantii heshiiska anagu waan iska garanay in waxba ka fulinno taliska de in la barto waan soo joognay anagu iyo waan ka daaweynay xisaabta kala haba saate hal la arka baan lahayn heshiiska waan galay sidii aan sheegayna bay noqoto waa uu fulin waayay heshiiska taliska waa hirgelin waayay kadib waxay noqotay maadaama heshiiskii uu fulin waayay maadaama uu beentii halkii ka wada taliskii in doorashadan oo ka qayb galay madaxtooyada miyeyna ahayn inaan xaraan u xalaaleyno Ismaaciil Umar Geel mar afraad oo dadkii aan kala hayn laana waxaan kala hayn toddobaad iyo bilihii ka soo horeeyay doorashada ayaan dadka waxaan ugu baaqaynay hadii la waayo doorasho xor oo xalaal oo gudiga doorashada uu ku balan qaaday mudane Geel uu aasaasi waay kama qayb galayno afka Faransiiska waxaa lagu oranayay pas de sénie pas d'élection hadii la waayo gudiga xor oo xalaal oo doorasho ma jirayso kama qayb galayno iyadoo oo ka dhigan tiibay walaalahay iska dhigan mareen qaarkood ay doorashada ka qayb galeen MRD iyo kuwa kale oo markii dambe soo raacayna way ku gacansayeen oo kama ay qayb gelin doorashadana deeyo si hadar baan lahaa doorasho ma ahayn nin meesha iskaga cishaday oo markaa iska salaxday arintan baa way in marka laga hadlayo xisbiga mucaarada dabcan kursiga ugu sareeya loo orday waa kursiga hadda uu madaxweynuhu ku fadhiyo ama kursiga madaxtinimada kaan waxyaabaha loo kasbado waxa kamida shacab inaad haysato sidayna ka warqabno duufaano siyaasadeed ba sanadihii u dambeeyay ama aan ilaahdo 2012-2013 ilaa iyo wadamada carbeed ka dhacay Jabuuti laftigeeda duufaanadaas way soo mareen laakiin madaxweynaha hadda talada haya Ismaaciil Umar Geel wuxuu ku guuleystay inuu shacabkiisa qanciyo arrinkaasna uu dajiyo idinku ka mucaarad ahaan in kursigaas uu idin muuqdo uu mooyaane maxaad shacabka reer Jabuuti aad ku kasban kartaan sida aad sheegayso mudane Ismaaciil Umar Geel hadduu kasbaday shacabigiisa oo shacabiyad leeyahay ay dadku taageersan yihiin umalayn maayo inuu u baahnaan lahaa inuu najiido naxiro sharciga naga xayuubiyo iyadoo aan wax dambiyo hongale aynay jirin oo maantada aan wala hadlayna dalka laga waayo cod madax bannaan oo iscabiri kara ayn laga waayo jariidad madax bannaan laga waayo TV madax bannaan laga waayo Jabuuti radio madax bannaan laga waayo Jabuuti musuqmaasuq cirka ahad uma baahnaaday maanu maleynaya runtu waxay tahay wax shacabeed oo Ismaaciil Umar Geel leeyahay ma jirto meesha xoog buu ku haystaa in afar askari iyo meesha ku xukumaa in annagu ka xusbi ahaan mucaarad ahaan haddii aad doonaysaan wax kaaga ifiyo tayadayada siyaasadeed 2019kii markii aan xusbiga aasaasnay annagu jadiida doorashada waan ka qayb galay iyadoo weliba la boobay talisku wuxuu noo aqoonsaday inaan 525 codkii la bixiyay aan yeelana waa 2019kii waa 25 sano ka hor doorashooyin badan baan ka soo qayb galay 2019kii doorashada madaxweynaha ka soo qayb galay intaabuu noo ogolaaday isagoo weliba boobaya
إن لبدي يكون يصدق لي أنا جو لا حلفاء حزب كلو سياسة تستح كلو حزب سياسة ما كقيب قال دورة شهادة هذانا بقول كي بقى فرتن إن كده أياد هشيم بلا يري إما كذا دوان تاني لبدي يكون يصدق حتى ما كي دورة شهادة مجلس وان كقيب قال بقول كي بس ديتن بنا هلاي تلس كوه أو أولي كلو يا مرك أهرا يس كان هذانا وين نقطة تاريخ السياسة دورة شهادة جيبوتي إنه صار لقوا نتيجة دي حفيز على حفيز أبا جاب عدد على جاب عدد سيدو أول سمين جريو وترى جود وين راح وان هرين تابان كله معنى بان كوكر وين معنى وو معنين كرو وين سيدو كوا شيء نتيجة أنا جوا معنى نا وو تنا سبان كله هذا معنى وو أودي كرو وين أدو يدنا وين لا يابته أو يوروبا ويدس أمريكا با فرنسا ويدس وو أودي كرو وين وكان هو إسكا عاديهن أريمه ولا لو يجا يدا دعوين كاس معنين يبا أو يستشرحها يا أديت واي أن ما دخل حس بقى ينسان في لي يوم خدك تلفونك إن جل قيب كلي أو قاركود أيك سوقيين هولن وحنش على خدك تلفونك هلا والسلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله واي أتكا هو حير ونويريها وحنش على لكور إن أدو قادو مجا عاجا يو ما سب قادل عن حس بقى أتكا هاي سو يمسوري ده أنت بقى وانكسوري وين يا السلام عليكم مركز مدعي محمد صارح وحنا كسم هذا يا وطن كهولن وحنا هاي أقليم جديد حسب جامر دي جارها صار ضيوف أديت محمد وأكسود وين يا قدومي هاجي يا هل كان كسم كان ظاهر أحمد فارح صار أدو جبا أن أتخشاش ده نقل صعوته إيو برشوين تا جود هبا صوماليديو رير تبوتي أن محاد مركز أدونا تعلن هاي أن إنك صو وقت ونقولي إن نقل قيد قاطع برنامجك مركز رئيس آدي أبدان بيتم هذا الأدين هي كوهدي من كالتن تيزي فرصد عن نسيسان رنتي ومن أدين آدي دوما هذه المؤمنة عدية رسول الله قلت وعشاء لجواب سيدة ورال وحوي الحسب أمر دين وحسب وفع إنه إنه يريد جبيت كوك الله يغم عارض عام قصير يشاء ليس كوها يو حزين كميشة كديرة أي واحد من هذا الرشادي بمستدي الله بكون يصدق هو طبعا ما لي مغلية سفي عورة خدت توس بدو جرتا وانا في مغلية طبعا بمستدي الله بكون يصدق هي في مرة الله بكون الله في واحد من هذا إن علي سيارة صار يحس في أمر دي فبدك أو أه وحال وحال أهل يريد إن الله يحس في مفعلي علي سبدا بريد الكيس هي آدي آدي فرعي واكو مغلية ولا الأب بكون مغلية محاد فارحية أوكي مركا إيه وحيل الحرب جل هذا الحرب عطماها والله لبكم من صدق فيها طبعا لقص الله بلعبه البريدر كيس آدم ترين البدوية هي جاهدة وزرق فيها صدق هي الله بعطين جاه بحص الله صحابي صدق راح كل حد حيل الوقت ما قر إني كبني من الحرب جل جل يشهر إذا ربع واقف بين أبور كرجيم كان كل دق ما يحس بيجي أمر دي وح ثم هنا ولا هذا قط صاليه من بعدي أبي الرحمن بوري لي هو ما القرينة اللي جبتي كمل هو بين عبود لا يسمى المحكمة دلنا دلنا كان يحيى أي كذا بيترى عالم كل خير فلا إن دين اللي جبتي قرتي لنقول سنو كلا دل يرى أول بعارة تحس بيا كمل أو دوز جد جد أي دين اللي جبتي كو كأم بعيس إن يهين أو سفارة دعوة داخل دل المحكمة دلنا سنو تقول محكمة دل يحيى سنو دل كذي شيء سيارين وهم كانوا بيشتغلوا رجيم كان جبوتي إسماعيل عمر وهجاني وحا يعني وحا وقاب كان شرعي بالرضا ودقمي وحا الميلا إن شرعي عالمي إن كان ديان كإنت بقى كل رقبي حزب جان شرعي وقصدي شرعي هو حالفتا دولد وآي سيسو حزبية لكن يقولون داقا بكرتون الحوين وصوص صاري حدي أي شرعي جودا كقصر ريسو وحا قبل أمرك إسماعيل عمر وشرعي قصر ريسو فاصلة وحا يتمامي شرعي بالرضا ميشن كيفتا وايي ان محمد ادي اد بكاغم هاد علينيا طبعا ان كسو قيب قادشه برنامج كان وحان جعل هادي تلا كلا يو تسال كلا اي جيران ان شاء الله خدك تلفونك مر كلا اياد نلا سو حريري ادونتا واي قدوميه ان طبعا واحد كا دواجسي حبس بدن اي او لا ايدين جيستي او كو ايدينسان دولده حدا او هوغانكو اوهايو ان مدحوين اسماعيل عمر جيله ان حبس كمر كان نيباندو طبعا مقالنا وينو تسودونا داودياشا وخ قبدكا مانتا بلشده رير جيبوتي اد او شيغانيساني ماي تاي بلشود رير جيبوتي وحقبت كايك وكوب بدين يهي شايلة باتاكاسون طبعا دي وان هول قلي هاو كالكاوي وحاولا اسكالان وهايو ترسون وهايانا معنين ايا
halka hawlgalku dhawaa wajiga badan yahay oo kii siyaasadeed buu horta yahay oo xisbiga xisb siyaasadeed inaan dadka maxaydana barno sal isku cabiro inaan barno dimuqraadiyadda inaan on dhaxdeeda doorasho dimuqraadi ka sameeyno anagu xubnaha kala duwan xisbiga marka wax hawl loo dhiibay waa la doortaa dadka doortay gudoomiyuhu wax hawl shaqo ku leeyahay ma jirto inaan jariirad soo saarno jariiradii ugu waqtiga ugu dheer nooleed ee Djibouti ka soo baxday taariikhda Djibouti ee madaxa bannaan ee tani dawladda aan ahayn anaga ayaa aasaasnay 15 sano bay socotay aan maxay ahayd inay gobolada kala duwan ee waddanka waan ku baahanay dhalinyartii ku barbaartay markii xisbigan aasnay siyaasada maanta ayay hawl galeenay ay halganka ka qayb galayaan halka waxaan oran karaa wax weyn ayuu ku soo kordhiyay madasha siyaasada ee MRD dhaqdhaqaaqiisa ayaa fikirkiisa aan waxaan ku darnay taa oo intan dambe soo kordhay adeeg bulsho ayaan ku darnay hawlgalkayaga siyaasadeed adeega bulsho oo isna maxayda dhinacyo badan saameynaya waxaa ka mid ah inaan dadka aan gaarsiino waxa aan ugu yeernay microcredit amba microcredit amba amaahda yar ee oo bilaa khidmada waxa dadku ay u barteen oo dalka gudihiisa iyo dibadda laga yaqaanay ama khidmadda dul socoto anagu waxa aan anagoo ku tiirsanayna dhaqanka iyagii anagoo ku tiirsanayna maxay ahayd inay dadka iyagii xubnihi xisbiga ayna taageerayaashi xisbiga aan iska urunay dhaxdayadii lacag wixii aan awoodi karnay yaa in fangareey dhaqaale waxa kaga soo gashay wax cid meel kale ay naga soo galaan ma jirto san horeba ugu sheegnay ku qoran tahay barta maxay ahayd inay bulshada ay qoraal iyo laysa muqaal iyo maqalba ay ku taalo dhaxdayada xubnaha xisbiga iyo taageerayaashi xisbiga ayaa iyago oo gobol gobol u adeegaya iska ururaya lacagta yar kolka damana si loogu deeqo dadka hayntoodu yar tahay ama taagta yar leh ee xaafad weynta ay kasoo xisbigu u degan yahay kasoo jeeda taa waxay suuragalisay inaan laba goor aan lacag caynka ay aan bixino markii u horeysay bishii koowaad ee sanadkani bay ahayd 130 qof ayaan gaarsiinay lacag qofkiiba 30,000 oo faran oo Djibouti ah intii kana dhawaan bishan inaga ina dhaafta ayay ahayd oo iyadana 40 qof baa la gaarsiiyay lacag markii la isku geeyo noqonaysa $5,000 xoogaa dhaafsan amba 950,000 oo faranka Djibouti ah marala markii aan arintaas aan u hirgelinayba xumad bay ku dhalisay taliska laana wuxuu ka arkay talisku in halka khatar buu ka arkay oo waxa halka ka soo ifbaxday inuu ugu tala galay siyaasadiisu salalka siyaasadiisa ay ka mid tahay inuu dadka sabooleeyo gaajo ku xukumo jicid ku xukumo halka MRD ba ayaa waxa awooday oo ummadii indhaha u fureysa oo gaajadiina ummadii kale tacaalaysa markuu maqlay waa u joogsan waayo lacagtan xagee ka timiday wax kastuu ku hadlay madibaday ka timiday magaal ba keenay suuq madow bay ka timiday waa u baaray waxba uu waayay aan waxa kale oo soo raacad intaan xadhiga aan u soo noqonin inaan dadka barno sida wax loo beerto inaan barno Djibouti nafaqo darro ayaa ka jirta dadku waa 700,800 in reportada laga sameeyay qoomada caalamku ay ka sameeyayto ayaa marka saba tilmaamaya inaan barno dadka sida loo beerto xaafado yar bay dadku galaan oo maxay aan aad u wanaagsanayn inaan jooyado sidii wax loogu beeran lahaa tamaadha haday tahay haday tahay salaada haday tahay waxa dhariga lagu rutisay u beeran lahaayeen iyago oonan ka bixin qalkooga ayaan iyagana baray waxaan kaloon baray in tayadii iskuulka oo hoos u dhacday awgeed oo dhalinyar badani akhirtaankii ay barani waayaan inaan taageero iyagana u gudbino oo wax loo akhriyaan xaafad weynta aan ku barno oo dhalinyar ka mid ah xisbiga ay wax baran oo toobarnay dabcan anagu in inta wali cunto haysata ee wax iibsani karaysa heer Djibouti inta kale aan dheri karsanin iyadana cuntadooda wax ka siiyaan ayaan iyadana suuragelinay barnaamij caynkaas oo balaadhamaanayaan oo bulshaan ayaan run ahaantii la nimanay tiina day way may cajabin taliska halkuu nagaga dayan lahaa isagoo maadaama uu hayo maxay ahayd in miisaaniyaddii dawladda uu hayo iyo tayadii dawladda uu hayo uu dadka u adeegi lahaa ayuu anagii xadhig nagula kacay iyo jicid nagula kacay bishii naga tagtay 13-keegii ayuu xadhig noo bilaabay ilaa 19 qof oo xubnood oo kamid a iyo taageerayaal oo kamid a xisbiga ayaa la xidhay qolada ciidanka jandaaranku soo qabteen weliba laanta sirdoonku ay soo qabatay in 9 kamida ayaa la horgeeyay xeer hayaha bishii naga tagtay 23-keedii 6 baa la xukumay 4 gabood baa la geeyay 4 waa la raadinayaa 6 oo ay kamid yahay xogayihii guud ee xisbiga jaamac Xuseen Rooble uu kamid yahay Faarax Abdiid Xildid oo aanin maxaydana xildhibaana isla markaana xubin weyn xisbiga ka ah uu kamid yahay lacag hayihii ama khasna jigi xisbiga kamid yahay Nagib Cali Guraadi iyo Maxamuud Maxamed Daahir oo isna xubin kale oo muhiim ah iyo maxay ahayd inay Ibrahim Cabdi Indhayare kolka waa ka hawlgalka xisbigu way dabcan wax qabadka waxaad uga jeedeen sidii aad bulshada aan kaalintina aad uga qaadan lahayd insaan hadal ka dhadhansanayo waxaan aad uga xumahay khadka telefoonka isku daynay inaan la xiriirno garyaqaan Sakariye Cabdullaahi Cali
oo ku sugan isagoo ee jamhuuriyadda Djibouti oo dabcan ah gariiqaanka dadkan oo hadda noo sheegay gudoomiyuhu oo 19 qof ah in lawyer-koodii arintaas gacanta ugu jirtay waase noo soo galweeyday aad ayaan uga xunahay in gudoomiye waxaan jecel inaan ku weydiiyo wax qabad bulsho ayaanu in dalka ka wadnaa iyo xabsi say isku waafaqaan aan waa arinta ajeeb kala weeyaan ee naga yaabinaysa oo ummadii reer Djibouti ay xukuumadda inay u adeegto ahayd ee dawladda ahayd laana dawladda ummad baa sameysay in dadka dawladda maamulayna waa adeegaagi weey ee cashuurtoodii in loogu adeega ahayd markii adeegii la gabay xisbi siyaasadeed ah oo isku dayay inuu bal intii taagtiisa wax ka qabto nama sameyn karto waan ku xireynaa waa arin ajeeb weeyaan de halka waxaa ka muuqata uun in nimanka walaalaha iyo talada haya uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel hoggaaminayo wax alla wax maxay ahayd inay dareen oo ummada reer Djibouti ka hayay jirin wax maxay ahayd inay haba saato uu naxdin u naxaya ayna jirin uu ugu tala galay in inuu ku xukumo gaajo iyo saboolnimo iyo ilmi darro iyo caafimaad darro ku xukumo cidii inay wax isku qabato isku deedana u xiray waxa lay baraya maalin dhaweyd nin kale oo maxay ahayd inay hay'ad dabada ka timid ayaa la ibaray hay'ad yar oo yana dabada ka timid oo wax malaha dadka wax yar lacagaha yar ama haysa ayaa cidii ka mad ahayd oo nin ajnabi ah la soo qabtay baa la ibaray shalayto oo isla ciidamada jandarmada ay xireen oo la yiri lacag baad inuuna bixbixisiin baa la yiri oo mucaaradkaad wax siisiin kolka nooc min paranoia waaliba sideedii ayaa meesha ka soo baxay adoo iga raaliya dabcan warbaahinta iyo qaybaha dhaqaalaha marka la eego madaxweynaha hadda talada haya idinku mucaarad baatiin aan idhaahdo inta badanna waxa idin muuqata dhanka negatifka ama inaad dhan kale wax ka aragtaan laakiin qoraallo aan soo manguuriyey dabcan waxaa ii soo baxay ama aan arkay in 2004 dhaqaalaha Djibouti 6% oo koreeyey 2015kiina 6.7% oo sidoo kale koreeyey saadaasha 2017kana oo kor una sii socdo 7.4% horumarka intaa leekay ka xisb mucaarad ahaan miyaanu idin muuqan in tirada aad sheegaysa kobaca waa run oo talisku waa uu sheegsheegaa dee haddii kobaca dhaqaale uu run yahay oo xadkaa leeyahay waa la arki lahaa dee garoonka laga arki lahaa bulshaday ka muuqan lahayd oo maanta haddii aad Djibouti saacadda aan joogno ka dhaadhacdo suudha ku taala dadka waad ka yaabi saboolnimada ka muuqata nafaqa darrada ka muuqata in camal la-aanta ka muuqata iyo rajo xumada ka muuqata waad ka yaabi waxaan xasuustaa kelmad nin abwaan oo reer Djibouti oo caanihi uu yidhiyo roobkooda ayuun biyo laga dareen buu yidhi waa run lacag waalana Djibouti way soo gashaa lacag xad ayaa soo gashay Djibouti in xoolo badan buu soo amaahdaa talisku kirooyin baa lanaga siiyaa baysaska ajaanibka ee dalka yaala in cashuurta dalka dad waa laga ururiyaa waxaa oo dhan waxa ay ummaddu ay ka kadabto ayaa iska yar waxaa lagu qiyaasay saboolnimada dalka 80% saboolnimada halka ugu dambeysana 40% ayaa lagu qiyaasay in camal la-aanta 60% bay kor u dhaaftay kolka taasi waxay ka turjumaysaa lacagta iyo kobacaad sheegaysa inay in yar uun ka faa'iidaysato run ahaantii mashruucyada waxaa ka mid a mashruuca dabada xadiidka ka mid a mashruuca boorka ka mid a mashruuc kale oo biyaha etoobiya laga keenaya ayaa ka mid a mashruucyada wax weli ka hirgalay maantadaan wala halayn mahayo haddaan kuu qaato tilmaam mashruuca dhabada xadiidka waxa uu iridaha u furay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle bishii naga tagtay ee koowaad buu iridaha u furay weli haddaana wax tareen oo socdahay ma jirto boqolaal milyuun oo dollaarna oo amaahana way ku baxday oo sugaysa inay heer Djibouti bixiyaan Djibouti waxaa lagu qiyaasay qaanta ay heerka qaanta ee Djibouti waxaa lagu qiyaasay maantada aan wala hadlayna 80% sanadkan 2017 80% 80% soo saarka Djibouti amba waxa la yiraa PIB-ga amba gross GDP-ga la yiraa in lacagta meelaan ka bixin lama garanayo mashruucyada ay gareen wax faa'iido ka soo baxay ma jirto waniga ku sheeg wali ma yirgen malaha boorka dollar waa ay gudoomiye aan adiga raaliya Djibouti saad kaga dhawaajisay in xagga dhaqaale marka la eego waa dhuu economy waa wadan in meel muhiima ama marsa muhiima ku yaala marka la eego xagga boortska degadaha iyo military base-ka waxaan ognahay wadamo badan oo caalamku ugu quwada weyn dalka jamhuuriyadda Djibouti inay ku tartamaan ama ay bases ku leeyihiin dhaqaale far badan oo wadanka ka soo karo marka waxaad leedahay dhaqaale inta leeg shacabka dib loogu maceliyo shacabka waxa ka gale aad iyo aad iyo aad ayuu walaalo u yar Djibouti waxa weeye waa laba dabaqadood in yar oo cirka ku shareerantay ood muddo inay qaarad kale ku nool yihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel iyo qofqofka ku wareegsan iyo
محاهدان أغلبية دي رير جيبوتي وبركة لكو كوهاية إما كشاكة دي ويبسوه كوبطو قويس كي مدحوينها يكو سو كوبطو هير جيبوتي مكو حيداهين هدي عدوفة يسو إن ديارة دا قبر دا مدحوينات راعيسا شركة دا ديارة دا قبر دا مدحوينات راعيسا هدي عد بوكوتو دختار كا قبر دا مدحوينات غلايسا هدي عد محايا هيدان اي باستا اوباهاتو واحد عنتو ورشد باستا اينا كا مدحوينها اياد كي يبسنيسا هدي عد واحد عبتو اوباهاتو ورشد اينا كا لئي مدحوينها اي عبيتان كا صوصارت اياد وحكا قدان ايسا ويحيب عقو صوكو عرد تاس مو مقاطا ان معارض كا ايو لفت قودا اذن كا دولة لفت قودا ايسان بربوغان تا لفت قود معارض بربوغان دمين بلو بردي كرا dum waaq waaq oo dhacdo oo yeelan ma waxan abuureyno haddii maanta jibuut ka dhaadacay wadarkii warshad baa jirta waa dhaweeyd furay oo soo saarta baastada oo ina ka madaxweynuhu leeyahay waxa jirta warshad kale oo caanaha iyo sharaabka soo saarta oo ina ka madaxweynuhu leeyahay dhaqtar baa yaa la sheegay ina ka madaxweynuhu leeyahay in shirkadda Air Djibouti baa la soo noolayo qoyska ku aroortay iyaduna waa wax jiro oo waxan been ka sheegayna ma in cishadii axad naga tagtay maanta waxa aan joognaa baan u maleynayaa waa khamiis axadii naga tagtay ayaa waxa lagu gubay jibuuti buuti todoba container oo caana oo dabada laga keenay oo ruux ganacsata ah oo yaganacsata oo reer Djibouti ay keentay oo waligeed bacanaha keenay jirtay qolkii warshadaha aan ku sheegay ee qoyska la aasaasay ayaa cashuurta lagu kordhiyay ee badeecadii dabada laga keenay ee la nooc ahayd ee caanuhu ka mid ahaayeen sharaabku si kuwani dadku ay ugu qasbanaadaan inay iibsadaan tayadii kuwana dadku maxaydana kuma kalsoono hooyada markii caanihii loo geeyay laga iibsan waayay ee ka soo baxday warshada ina ka madaxweynaha ayaa la yiri qasab haday caanaha iyaga iibsan waayeen adna caana iibin maysid oo laga burburiyay si aan wararka ku hayno hooyada ganacsatada ah halkaa bay socotaa in maxay hadana maamulka Djibouti iyo xukuumadda Djibouti wax qabadka Djibouti tan isku halkaa buu socdaa way an gudoomiyadu iga raali waxaan jecelahay in hadayn waxay ruso noqono arrimaha in xisbigaaga in sanadkan soo dhaafay bartamihiisii arrin baa ka dhacday dabcan adiguna waad ka warqabtaa in Brussels wadanka Belgium ee wiil dhalinyaro ka tirsana sida la sheegay markii hore xisbigaaga oo lagu magacaabo Liban dabcan waad garan kartaa in ibadan oo Djibouti way qaanaan ayaa in indhihiisi ama laxaadkiisi ku imimsana indhihi in niman dhalinyaro oo sida la sheegay xisbiga ka tirsana ay ka tuureen arintaas in badan baa lagu soo eedeeyay adoo daawadayaasha la qaybsanaya maanta fursadan maxaad ka jawaabisaa warhun dhacda falxun ayaa ka dhacday Brussels sanadkii inaga tagay bishii 2016 ahayd baan u maleynayaa ina ka yar reer Djibouti Liban Mustafa Hassan oo xisbigan kamid ahayn sidaad sheegtay laakiin mucaaradka kamid ahaa ayaa aragtidiisii indhihiisi ku waayay dhacdada aan falxun waan ka xunahay markay dhacdana waan sheegnay inaan ka xunahay waanan maxay haydanay isgarabta noon taageernay imankana waan ku celinayaa ilaahay ha garab galo oo aragtidiisii dhaqtaradaha ugu soo dhiibay ayaan leenahay been badan iyo propaganda badan ayaa arintaa laga sameeyay oo taliska qudhadiisu una ka maqnayno maalin dhaweyd xitaa waxa adeecada rasmiga ah ee taliska ayaa timid Brussels oo yarka wareysatay in gudoomiyaha ra'iisul wasaaraha oo assembly-ga ayuu kaga hadlay arintaa oo taliska qudhadiisu halka arintaa waa la isku dayay in la siyaasadeeyo iyo la isku dayay oo dhabarka la noo saaro MRD dhabarka loo saaro aniga dhabarka la ii saaro yarka waa u hadlay oo eed buu ku celceliyaa ayn waxaan halkan si cad aan uga sheegayna horena waan u sheegnay oo waxaan ka soo saarnay warbaahintan ka soo saarnay qoraal wax alla wax aan ku leenahay arinta oo mas'uuliyadda MRD haday tahay aniga haday tahay ma jirto yarka yar waa inaan aan dhali karayo waa caruurti reer Djibouti anagu curimanno caruurta macuunay waanu adeegnaa ay waa inaan yaro soo qaxay waxa aan de ka helayno aragtidiisa anigu duuleynaa inaan yaro soo qaxay aan garab galay markuu qaxootiga noqdo sharciga doonaya inaan garab galay oo weeyaan oo caruurteyda la daa waxa la waxaan kaga jirnaa ayaa iska yar waxaan kin kale oo ummada ogeysiinayaa in xeer ilaalinta dalka Belgika oo dal maxay ahaydeen ay cadaaladdu madax bannaan tahay oo gacanta ku haya arinta ay isla bishii 12-aad sideedii qoraal ka soo saareen arinta ay leeyihiin arintaasi wax siyaasada oo aan ka haynaa in baaritaankii aan sameeyay ilaa haatan ma jirto ilaa maantada aan wala hadlaynana sida ay iyadoo ka dugan sida ay beentii propagandadu dhigayso wax xubina oo MRD oo arintaa lagu xidhay ma jirto wax aniga la iga weydiiyayna ma jirto wax aan ku leenahayna ma jirto arintaa waa arin laba dhalinyaro ka dhex dhacday maxaa ka jira cadaaladana gacanta ku haysa ha loo daayo ayaan leenahay arintaa arintii yaan arintaa
فاشحون لگه فایده سن و لگه ما فایده سن که رو دخون ترون تیو باید که تگیو عدالت دامه دحکو های سو قرار بکس و بیحید دونه قف که آرنتا از کدایی نو کبن شگو قف سقو سحمیو سقو محایدنی شرفتی سمال که گردن وین هلو دای عدالت ده و حکو قرن قرار کردن کوسه گی سو سر تحریلال انتو و این باریتان که لو دايو إنه سيد وصعده بلا تشويش أو لقد داية تشويش تلقرين أيو وحنا نحسوسين إن أباكو قرن قرال كا إن عدي تشويش جلسة بارتان عدالة ديد حير لتيك سنكرو أياكو قرن وي قدو مي محاكا ترى إن إسلام مالنتي أردتا سهي لعضي مالنتي كوحيكتي أدوك براسلس أدك اللوفتي ودنك كأبا بحضي طبعا وحبك أبا كما جرانا براسلس مالنتي كوحيكتي كمر دوفين أنو وحان دوفي برنامج دوف كي يقوحوها دوفيس كما حاها هيداني قرشي سنبوها أو دعادة هرتيد بس كا قرشي سنبوها براسلس حاس كي يقاد دقن وحان كله إنهاي حبن بان كله إنهاي وحالكي عن لاجيكا كا هنجري لابدي كون يافرتي باني مدي بلجيكو أو لاجيني مكو مدي سقال سنان كون ولا وحالكي عن كان نقضين جيبوتي كتغي وان سين نقضا وان صون نقضا ومكادن با بلجيكا أيان إيان نيغا يمدي ولكا نقطان إي قرشي سنابوها وان نقضي وان كسون نقضي ما كلاتا هديك هدي أن دنبي لأهي إن أم براسل سكتغي تري لها وان جيبوتي سكتغي لها وان كسون نقون لها وان ساس كسو سعون لها دي أن دنبي لأهي سيدا محايدان أيان ملها قاركو كمغلي سيكال هدارو لغو أن dabcan dadku sida ay ka dhawaajinayaan in liban mustafa xasan wuxuu ka tirsanaa in kasto markii dambe uu ka baxay in xisbigaagan ayuu ka tirsanaa ilaaqaadka arintan intaan idin horteed adiga iyo mustafa idin dhaxeeyay ilaaqaad nooc ah mar labaad baan ku cunay walaal faisal faisalow in kama tirsanayn liban xisbiga xubin kama ahayn wuxuu ahaa dhalinyar dhalin kama mida dhalinyarta mucaaradka ee jabuuti ee xubin kama ahayn xisbiga علاقات که اونا وحی هاده حسب گیمر دی و گید و این بانه دارن اوه رجی بود و دم افرادان دلیل تا آن سود و اینو یوم بکمه ده ها وانی که کوشه گیو وان گرب قبته مرکو شرعی که دنیا بلژیک آیان کلاهی های سر دلیل کمانیال کلا اون دلیل رو رجی بود و یوربی مراکن یه ملک سجوج بانو گرب قبانه اینو و علا وحدی به هنگ ده دعای می جرتو تد با یه راه دار این وحی بلابه اینو ایام ها کاربو بلابه اینو دلیلو این امر دی ده ایو بلابه سیدا اوجید بلگو دی باتی وحی بکمه جرنا شنی یلا باتن سنوات بالا ن ورا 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 اوجد بابا قلف دين يلا قول كان نغا ورا دليل حبه دليل جديد وحنا واحد نغا ورد بس هذا ما ستك دومي هذا دليل واحد كدلينو دي ملها امبا دو دمانتها كولا دادين لهم بارو ملاين انا سي داودا خيك اخذ كات الفوك هلا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وعليكم مكره محمد صراحه صلاتي وي waxaan rabaa inaan yara fujiyo su'aasha ugu dambeysa ee gudoomiyaha weydiisay ee ah arinta Brussels ka dhacday aadiyad iyo qodobka kale ee ah isbigaana la qabiis labadaas aan rabaa inaan xogaa yara xojiyo su'aasha dhacdada ee Brussels ka dhacday hadaan soo laabto waxa weeye walaal laba wiil oo Djibouti ayaa istagaalay arinta laba wiil bay ku eegtay waxa laakiin gadaan la moodaa in laga siyaasadeeyo la isku dayay in laga faa'iideysto qaabka loo dhigo taasina way ka weydo waxay u taalaa cadaaladda laakiin waxaan dadka u sheegaynaa inay ka weynaadaan kubadda macna darada ee la hortuurayo inay ka fiirsadaan baa runtii loo baahan yahay ta kale hadda runtii laabto qodobka kale ah xisbigeenu waa qabiil waxa weeye xisbigeenu qabiil maahina waa qaran aniga kula hadlayo guddoomiyahayga la qabiil iyo qabiil kala ahay cid kasta oo Djibouti u dhalatayna xisbigan kamid bay tahay sidaa darteed xisbigani waa qaran ee qabiil maahina waxa weeye waa propaganda la isku dayo xisbigani lagu wiiqo waxaan la moodaa damoor pressure la saaray damoor xisbigan kor u aada cirku isku sharaynayo xaqiiqadana waxa weeye waxa la moodaa qarniga 20-aad aan ku jirnaa dadku inay ka weynaadaan beerta dheer abuurkiyo waayay waayay walaal aad baan kaaga mahadcelinayaa adoo xubnaha sarsare ee kamida dabcan xisbiga ee qaarada Yurubna ku sugan in khadka telefoonku waa badan yahay bal aynu hal iyo laba kala siino halo salaam aleikum halo salaam aleikum way halo way gudoomiye haddeenu ha salaam aleikum عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واي والله قبل يوم الرئيسي أخذ كتلفون ك سوق شيء تهي قدومي الداهر أحمد فارح ودف طبعا ريت بوتيو ما بضم أو يقعنا أي ما دش يقول السكان هذا السؤال قبته إيو هذه التلا ما تصالة أرمي هذا الكاتش موري ده جبوتي سودو هذا ما عاكو بلا بيا. أوكي هتو أنا أبتون تاي كلسن تي في. أتك هاجو فضلا أب بنويري هاي هنجمعنا هاي وحير هذا عليها. أوكي والله على واد كلسن تي في ما دركتي وأنا ما حد نقيا ما دركتي آد جاء آد ما ركتو ما حد سنتين وأنا سلام يا سلام
magacayga waxa weeyna maca Cali aan maca Cali Cabdi nim cashadow okay waxaan oran lahaa in horta barnaamijka maanta dhan baan sugayay ba telefoonka inaad furtaan laba kelmado baan ku oran lahaa ay wiilka halka kula fadhiya gudoomiyaha anyway wuxuu doonaa waay hay waxaan jecelahay respect respect iyo tixgelinta meesheeda ay mudan tahay walaal nim cashadow adiga barnaamijka whatever waxa doonisiin laba kelmado baan ku oran lahaa arintii liibana hadda wuxuu yiri waan horta runtiisa weeyaan oo cadaaladda Belgica la sugaa because waxaan joognaa maxaan ku dhol yuro baan joognaa oo cadaaladda maxaan ku raadaa meel kasta sareeyso ma fahantay waa taasi waan sugaynaa kama hor dhacayno talabaad waxa weeyaan maxaan ku raadaa horta hadii ay ka sugayaan dadka reer Djibouti yacni hay taageero haysan ay taageero badan lahaayeen waxay ku waayeen arintii liibaan oo maanta dee Ismaaciil Cumar Geela wax daama maanta reer Djibouti maba haystaan ma fahantay ta kalaan odhan lahaa waxa weeyaan inaan ka yaray waxbaynu indhaha maxaa ku iska qaadqaadin isagaa ka dambeeyey maxaan ku raaday una soo diray labadaba intaabaan sugaynaayo hadday faamilkii aan liibaanahay iyo reer Djibouti oo dhan meel kastay joogaan labadan waa loo soo maxaa ku raaday aar gudaya labadiisii indhood aad baad walaal nimco aad baad mahadsan tahay in cadeymo iyo maxkamad bay taalaa marka dabcan maxkamadda ayaa arrintaas kala saari doonta aad baa kaaga mahadcelinaya in kasoo qayb galka barnaamijka gudoomiye arrinta liibaan in badan baynagu soo noqnoqon doontaa mana jecelinaan aan ku sii nagaano waxaan jeclahay xisbiga MRD waa saad sheegtay MRD waa xisbi ka jira dalka jamhuuriyadda Djibouti rajadiinu waxaynu ogeyn 8 bisha Abriil mar kale markii afraad in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geela xukunka loo doortay weliba dowlad wareeg baad ahaanaysaan oo Brussels iyo Belgium iyo Holland iyo UK baad wareegaysaan mise rajo in uunba idin muuqata wadanka inaad ku noqotaan oo kursigan horta sideedaba nimanka iyagani mucaaradka siiba MRD niman kursi u ordaya mani runta fiican oo haddaan kursi doonahay markasta war soo faraysta miiska dalanahaya oo diwaan wasiirii waxba noqon lahayn haddaan kursi doonahay annagu waxaan u ordaynay waxa weeye ee naga go'an waxa weeye inuu isbedel dalkan ka suura galo ay dadka reer Djibouti ay heli karaan nolol xor oo xalaala waa taataan u ordaynay indhitaana waxay u baahan tahay talis macangiga markuu meesha fadhiyo howlgal bay u baahan tahay in loo wala xaytay u baahan tahay in lays wala in taageersaday u baahan tahay waxa si kale haddaan u dhigo reer Djibouti maalinta ay iyagu ka soo goodo inuu isbedel suuro galo ayay wax isbedelayaan qof iyo qofofyaal waxba ma bedelaan ummad sarakacda ayaa isbedesha annagu baraarujintayadii iyo howlgalkayagii iyo tamartayadii oon waxba la hadhayn halkii baan kasii wadaynaa wax waarana ma jiro waxa warana ma jiro taleesiya kale oo in badan soo jiray waa ay dumeen isbedelo dalal aanan laga filayn way ka dhaceen nolosha aadamaha ayaaba iska caynkaaya isbedelku waa iman doonaa waqti uu yimaadaba way marnaba inuu isku daydeen adoo raaliya ka dhex galo marnaba inuu isku daydeen inaad wada hadal la furtaan madaxweyne Ismaaciil Cumar waaniga hadir kuu sheegayay anagu dad hadal baan nahay dad nabadeed baan nahay waanigi kula hayay heshiis baan saxnay anaga oo wala dhan mucaaradkii dalladii USN kamida 2014-kii bishii 20-aad sodonkayga waanigi kula ahaa waxaladii aan ku heshiinana waxba kama fulin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geela waanigi kula isagoo ugu ballan qaaday waan xasuustaa maalintaan saxaynay heshiiska wuxuu yidhi gaaraha baan ka noqonayaa aniga ayaa maxay ahayd inay ay mas-uuliyadeeda qaadaya oo ummadda horteeda iyo adduunyada horteeda iyo Ilaahay horteeda mas-uuliyadeeda qaadaya inuu heshiiska maanta aan qalinka ku duugnay uu hirgalo wax alle wax ka fulina waa iska yaryahay siiba furfurnaanta dimuqraadiyadda guddi doorasho xor oo xalaala u yar samee baan ku kari laana haddii uu isuwo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel uu dalka horumar gaarsiiyey sida uu ku faano oo waxaasoo kobcoosay ee dhaqaale uu suuro gelinayo oo ummaddu sida hadeer aad lahayd ay daba joogaan muxuu uga baqayaa inay doorasho xor oo xalaal ahi ay dhacdo way gudoomiye aad baad mahadsan tahay su-aalaha dambe waxaan jeclaa inaan kusoo koobno xidhiirka Djibouti iyo wadamada dariska gaar ahaan Soomaaliya Soomaaliya waxaynu ku warqabnaa madaxweyne cusub baa la doortay waa sidee baad filaysaa xidhiirka waqtigan xaadirka iyo dabcan madaba siyaasi ka tirsan reer Djibouti aad tahay noocyad waa aragteen isbedel ka dhacay Soomaaliya waa run dalalka dariska de waan xiisaynaa waxa ka dhacaya siiba Soomaaliya oo dal aan walaalnahay dad aan isku dhaqanahay isku diinnahay isku xididnahay waan soo dhaweynay doorashada madaxweyne Farmaajo waan soo dhaweynay waan salaanay waxaanan u rajaynaynaa inuu guul ka gaadho hawsha culus ee loo dhiibay hortaala
in waxa uu u baahan inay umada Soomaaliyeed ay ku garab galaan madaxweynahooga aqaliga shaqaysiyaan ka gudbaan caadifada danta yar ee gaarka ay ka gudbaan danta guud ay wala haytaan u baahan weeyaan aan kulka waxaan leenahay Allah ku garab galo madaxweyne Allah ni garab galaan kale in heegibigoodaba mas'uuliyiinta Soomaaliya aan si dalku ugu soo noqdo kaalintiisi dadkuna uga baxo dhibaatooyinka jiciidka iyo sharaf xumad iyo dulliga ugu dambeyn bulshada ku daawanaysa reer Jabuuti guud ahaan meel kasta ay joogaan aan kalmad aad u dambeysa adoo fursadan ka faa'iideysanaya mar kale waxa aan ka oran lahaa walaalaha reer Jabuuti ee Kalsan TV nagala socda halkay doonaan baha joogaane walaalayaal cid ina xoreenaysa urkay inoo soo dhacaysi ma jirto inaga ayay inagu xoran tahay in aan ka gudubno xaaladda adag ee maanta aan ku jirno waxa laga gudbinay ma jirto wax kasta oo la haydafa waa laga gungaaraa MRD tan iyo maalintii la aasaasay ay PRD ahayd 2019kii waxa isku dayaysa inay nigu baraarujiso nibarto in wax la qaban karo oo aan awoodi karno isbeddel ayay nibaraysaa waxaan jecel lahaa inaad intaa aad ku garab gashiin inaguna aad dantiina garatiin anagu wax noo qabta nimalihiin na taageero waxna siiya nimalihiin meelna dhiga nimalihiin waxaa leenahay isbeddelka suuro geliya si aad inagu wax u qabsan kartiin oo howlahan imankaa wadnay bulshada ka mid aho waa dadkiio iyagu isku kalsooni isku muujinayo wuxuu wala qabsanaya ayay ka mid tahay haddii berri isbeddel yimaadana taaba heer sare noqon doonta oo ummaddu iyada ayaa maxay ahayd inay isxisaabin doonta isdooran doonta hawsha isku dhibi doonta wax ka sibaalkiisiibu ku soo noqon li'anna dawladdu mulkiinuhu amba boosku amba patroonku waa ummadda weeye xukuumaddu waa adeegaaga madaxweynuhu waa adeegaa weeye kolka waxaa iman doonta inay ummaddu dad aad u adeega ay doortaan in barnaamijkii adeega ay ku doortaan hadduu fulin waayo hawshana meesha ay ka qaadaan cid kale ay u dhiibtaan ay kaalintoodii mulkiilaha ay u soo noqdaan ayaa iman doonta tani maanta madaxa ku socota ee ninkii adeegaaga ahaa uu mulkiilaha noqday in laga gudbo ayaa iman doonta tani innaga nagu xidhan tahay daanu hawlgallo ummada kale adduunka ayaa hawlgalay taariikhdana baraysa in cid kastoo hawlgashaba ay guul gaadho waxaan leenahay mar kale walaalayaal yaan niyad xumayn yaan rajo beelin aan haydanno midna aan ahaano aan hawlgallana iskuna calool fayoobaano indhaga xaraanka iyo propagandaha iyo lisabeentana aan iska ilaalino ka digtoonaano caqliga aan shaqaysiino caadifada aan ka dheeraano laana caadifadu way ku marin habaabisaa wa hagaag daawadayaal kaasi waxa uu ahaa daahir axmed faarax guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka jamhuuriyadda jabuuti oo igula sugnaa studio hayaga magaalada london barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijka madasha kalsan oo nagu dhahama ku qaada dhigaynay xaaladda dalka jamhuuriyadda jabuuti iyo xisbiga mucaaradka MRT soo saaraha barnaamijku waa anigoo faysal aadan miicaada dhanka kamarada waa saaxiibkay maxamed gb inta nagala qayb gashay inta khadku usoo gashay iyo intaan usoo gelinba guud ahaanba waanu idin mahadnaqaynaa mar kale iyo toddobaadada dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh